ganacsiyada kala duwan ee ku shaqeysata gaadiidka waaweyn iyo sidoo kale gaadiidka tagaasida ee ka dhex baxa magaalada Berbera ayaa maalmihii ugu dambeeyey si weyn uga cabanayay shidaalku oo ay tilmaameen inuu hal mar u kor u kacay. Waxay ku aaneyeen ganacsatada shidaalka keenaya inaanay cidna kala tashan shidaalka marka ay kordhinayaan, waxaana iyagu arrimahaasi ka hadlaya ay yidhaahdeen: wallaahi garan mayno, mar kaliyanba sabadan lagu geeyo shidaalkii waanu ka cabanaynaa meel allaale meel laga wax laga kordhiyey iyo meel uu ka yimid toona garan mayno. Hal mar unba kor loo tiriyey. Ganacsatada waan ka cabanaynaa shidaalka nagu kordhiyey waxa weeyaan da inay halkiisii ku celiyaan oo ay naga jibiyaan. Ibraahim Cilmi, waxaanu ka cabanaynaa shidaalkan mar qura kacay. Waxa weeyaan baalaheedna gimigeeduba konton kun bal lagama heloba ay yahayd tobankii litir leeyo konton kun oo sideed iyo konton kun iyo lix iyo konton kun. Waxaanu dowladda uga cabanaynaa laga dhimo shidaalkan oo halkiisii lagu celiyo. Waxaan ka mid ahay dhalinyarta magaalada Berbera. Waxaan aad uga cabanaynaa shidaalkii oo hal mar kacay oo sababtana cid noo sheegta ilaa iyo maanta aanan garanayn. Waxaan dowladda ka codsannaa in shidaalka halkiisii lagu sii celiyo haddii aan laga jabinin, maadaama xanuuno iyo karooliyo dubi nagu soo noqdo dunidii dhaqaale darro laga cabanayaba ay jirto. Waxaan dowladda ka codsannaa in aad iyo aad looga jabiyo shidaalka magacayga anigu waa Maxamed Xuseen Bootaan Saaka. Waxaan ka hadlayaa priceka qiimaha shidaalka halkan nagu maraya foostada shidaalka oo qiimeedu ahaa markii hore $85 $86 ayaa imika wuxuu sii socdaa $130 oo dhadhow, taasna waxa loolayax kalifay ma garanayno oo ilaa imika sixirka shidaalka nagu qaaliyey. Shidaalkuna marba marka dambeysa waxbaa kusii biiraya. waxaanu madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland si sharaf looga codsanaynaa iyo ciddii ay qusayso in shidaalka leefalkiisii lagu celiyo. Dad bulshada iyo dadweynaha maanta Soomaaliland oo abaaro fara badani saameeyeen, anigoo ku hadlaya afka gaadiidka waaweyn ee xamuul ka qaada dekedda Berbera Tawfiiq, aad iyo aad waxaan uga cabanaynaa shidaalka in lanagu celiyo halkiisii. Barakaatu magacaygu waa Cabdiraxmaan Axmed Cawl Saaka. Waxaan ka hadlaynaa sixirkii shidaalka oo xoog noogu kacay haddaanu nahay gaadiidka waaweyn. Imika waxa halkaa taagan waa gaadiid. Waxaan ka cabanayaa shidaal qiimihiin wax ku qaadi jirnay boqolkiiba sagaashan hoos baan u dareenay si xoog iyo xoogaba dhaqaalaha igu dareemay. Markaa shidaalka awgii, markaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi, waxaan ku codsanaynaa ganacsatadii kaalmo waxayna leeyihiin dowladda ayaa u sababa shidaalka kacay. Waxaanu ka hadlaynaa shidaalka nagu qaali garoobay oo aad iyo aad nagu kacay, bariskiisina aad nagu kacay. Foostadiiyo la siin jiray $76 siin jiray imika $130 bay maraysaa. Marka madaxweyne, waxaan doonaynaa inuu nooga qabto shidaalka hadde ilaa masaakiintii ilaa cid kastaba shidaal baa ina wada qusaya gebigeena. Shidaalka hadduu inagu kaco wax kastaaba way nagu kacayaan. Waxaan inagu kacayn ma jirto shidaalka hadduu inagu kaco. Shidaalka imika markuu $130 marayo, $150 markuu marayo, wax kasta oo kastaaba way kacayaan. $150 bay maraysaa foostadii. Foostadina Berbera kaasoo celin mayso. Sagaashan buu ahaa iyo sideetan. Waxa weeye war yaa dhegayso, foostadina kaasoo celin mayso. Waa inaad laba foosto ku shubtaa waxla. Walaa madaxweyne, walaa wasaarad, walaa dowlad, walaa cuqaal ilmaad reer hana laga qabto dadkan. Dee meesha waa ogtiinoo camalla ma yaallo halkan. Afar shirkadood baa meesha jooga oo ganacsataa oo gaari waliba wixiisa qaado. Waxa kale waa dadkaa iska dul jooga, sida xashiishka iska dul taagtaagan. Halkaa mid laba bilood yaallay iyo mid saddex bilood yaallay leeyay Berberunbu ku maqan yahay uu shaqo tagay ay leedahay. Shidaalkiina waa kaa maalin walba kacaya, waxa loonayaa waxaasoo baabuur aynu ka yibinaynaa shidaalka oo maalinba waxaa lagu darayaa wixii la doono. Waxaasina wax dadka anfacaya ummadda iyo dadka toona wax anfacaya maaha. Intaan yarba ku daray, horta marka hore waxaanu haynoo gaadiid aan ikshooran lahayn, aan wada ay maraan oo hagaagsan lahayn, loola soo shaqo tagay oo qof waliba doonaya inuu lacag haagto, tijaari baabiisay oo kiradoodi aanay ay degada ka dhigeen. Xagga shidaalkana, shidaalka mar kasta waxaad mooddaa in korun loo sii kicinayo, markaa isma bixinayaan baalahani. Shidaalku imika wuxuu marayaa boqolyo, foostada imika waxaa ilaa $40 baa ku kordhay imika. $40 baa lagu kordhiyay foostada imika. Muddo aan bil gaadhaynin imika.
مريا كيد كهامها شدال كي بربرا حسن أمبسي ولين عسان لحديني أي وحو نوشيغي إن دولد سوماري لان أي إلا لسوء كريا هانتدا إغان عصدو كشبتان كيد كهامها شدال إسلامركا سنا آني وحو ركاهين إن قيمها شدال كي كوكوري برسوو بدين آيو إن دين عدبادة لغا كوبيي كان عصدو ونغار كود لحديني أي قدهان بكا قاب صديني كهالان أرنتا لحديدا شدال كان كوري qiimaha shidaalka ayaa hal mar cirka isku shareeray marka laga hadlayo dhinaca baatroolka iyo naftadaba ganacsada gaadiidka waaweyn ee xamuulka qaaday waxay sheegeen in fursada shidaalka ay ku korodhay lacag ku dhow $30 waxana ay walaac ka qabaan badacadaha kala duwan ee ay ka qaadiyeen dekedda magaalada Berbera maadaama ay ku shaqeeyaan shidaal aad u badan gaadiidkuna dalka dibadiisa u buxo waxayna xukuumadda Soomaaliland ay ka codsadeen in ay dib u eegis ay ku sameeyso qiimaha shidaalka ee ay ganacsadu kordhiyaan مختار عبد الرحمن محمود تلفزيون قرنكا سوماليلاند بربره